وليقا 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 عنانتي يسكدها علادو عيوب وحد ورقتنا أديقو كعبان كرا أكديقين عرسو دومي. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن وناكسن داوديال ku soo dhawaada barnaamijka rawaan ka diyaarinay shirka ku dhaxmaraya Djibouti, Somaliland iyo Soomaaliya. waxaanu ku jeexjeexi doonaa hadii Allah wadala uu ka dhigay maxaa lagu heshiiyay maxaase ilaa hadda ku qabsoomay qodobadii hore ma la fuliyay maxayse isku mari waayeen labada dhinac maxaase ka soo bixi kara shirkaasi wadamada gadaal ka riixaya iyo waliba wadamada Somaliland waa Soomaaliya iyo Somaliland ma laga yaabaa inay aakhiritaanka heshiis rasmi wada galaan oo ah in Somaliland ay Soomaaliya ka mid noqoto ama ay Somaliland sida hadda ay rabto ay ku adkaysato ah goonistaaggeeda. qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa hadii Allah uu idmo. waxaanad kala socotaan channelkayga Abshir Show. nala soco hadii aadan hore noogu xidhnayn, hadii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay. aan ku bilaabanay hadii bishan dhexdeeda ayaa waxaa dalka Djibouti ka bilowday shir lagu wada hadalsiinayo Somaliland iyo Soomaaliya. shir ay soo qabanqaabisay dawladda Mareykanka, Itoobiya iyo waliba wasaaradda IGAD oo ay gogasha dhigtay dawladda dalka Djibouti ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Djibouti. wafdi ka socda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa halkaasi isku tagay, waxaana ugu horeynba halkaasi qodbada furitaanka qaatay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo uu sheegay in Soomaalidu ay u baahan tahay in ilaa iyo hadda ay bal xal ka gaaraan khilaaf u dhaxeeya. Ismaaciil Cumar Geele oo ay hareerihiisa taagan yihiin madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa halkaasi ka furmay shirkii. Geele ayaa waxa uu horeynba u sheegay wadamada ka soo qayb galay shirkaasi iyo safiirada in uu danaynayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan heshiis rasmi ah. waxaana markii labaad shirka qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayay daqiiqada gaaraya 17 daqiiqo iyo 15 daqiiqo isagoo oo sheegay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'day 1991. waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 1960 halkaasoo uu sheegay in Somaliland markii ka mid ahayd dabeetana ay Somaliland ka go'day Soomaaliya. wareen waxa uu Muuse Biixi sheegay in Somaliland ay tahay wadan madax banaan oo uu gumaystay Ingiriisku madax banaan uu siiyay, waxaana uu sheegay in la qira marka hore in Somaliland ay ahayd dal madax banaan. waxa uu sheegay in Somaliland ay Soomaaliya markasta garab taagan tahay hadii dhibaato la soo gudboonaato, laakiin Soomaaliya waxa uu sheegay in ay markasta Soomaaliya horumarkay gaarayso iyo ganacsigeeda iyo waliba adduunka la macaamilkiisa ay ka soo horjeedo. madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya ay qoonsato xasuuq ka dhacay Somaliland oo uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay geysatay. waxa uu sheegay in dawladaha adduunka ay aqoonsadaan Somaliland oo buuxisay 6 dawladood ayaa lagu doortay hal qof iyo hal cod, halka baarlamaanka hadda jiraan lagu doortay hal cod. waa soo sheegay madaxweynaha Somaliland isagoo oo sheegay in markaas Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. intaas waxa uu ku daray madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi in uunan Somaliland aysan marnaba gurbarta ka galeen madax banaanideeda. Farmaajo oo hadlay madaxweynaha Soomaaliya waa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isna hadlay muddo gaaraysa 4 daqiiqo ayaa waxa uu ammaan kala dulacay
madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo sheegay inuu yahay nin karti adag oo dalka Somaliland horumar gaarsiiyay waxa uu intaas ku daray madaxweyne Farmaajo in waxa jira wada hadal lagu dhameeyo adduunkuna hadda uu soo fiirinayo isbeddelka ka socda geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo horboodaya ama shirkaasi gadaashiisa ka maamulayay ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo ay bal eegaan sida ay geeska Afrika uga socdaan taasoo uu sheegay in isbeddel uu ka soconayo halkaasi. Abiy Ahmed oo ah ninka hadda shirkaasi qabanqaabada weyn ku lahaa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaalidu ay tahay dad karti badan ee jira ganacsi yaqaana wax kana qabsan kara waxa uu intaas ku daray in dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in la heshiisiyo. Abiy Ahmed waxa xusid mudan in dhul Soomaaliyeed oo ah kilinka shanaad inuu joogo taasoo ah in uu marnaba Abiy Ahmed uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ku dhaqan kilinka ee kamid ah dawladda Itoobiya ay yihiin dad aad wuxuu qabsada waa soo sheegay Abiy Ahmed oo uu sheegay in Soomaalidu ay tahay dad adag. dhanka kale safiirka Soomaaliya ee midowga safiirka Soomaaliya u fadhiya ninka lagu magacaabo Domatayo ayaa waxa uu sheegay in dawladda Mareykanku ay waqti badan ku bixi doonto wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkii halkaasi ka dhacay? Waxaa kamid ah qodobada la isku mari waayay in ay ilaa iyo hadda tahay in Soomaalida waa dadka Soomaalida siyaasiyiinta ee imaanaya Somaliland iyo Soomaaliya ay labadooduba imaan karaan waa soo sheegay waa sida shirkaasi ay soo gudbisay Soomaaliya waxayna sheegeen in qodobada la isku mari waayay ay sidoo kale kamid tahay in siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ay imaan karaan magaalada Muqdisho halka siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay imaan karaan Somaliland taasoo Somaliland gabi ahaanba ay diiday. waxaa sidoo kale la sheegay in deeqaha Soomaaliya ay adduunka ka hesho in Somaliland ay Soomaaliya ku soo dhacday marka hore kadibna loo soo gudbiyay Somaliland taasoo ay Somaliland marnaba diiday inaysan sheegtay inaysan korkortan ka galinin arrintaasi. qodobada ilaa hadda lagu heshiiyay waxaa kamid ah in Somaliland iyo Soomaaliya waa qodobada ay sida rasmiga ugu heshiiyay in qodobadii hore wax laga fuliyo taasoo ah in ay wax laga yaabo inaysan wixii hore waxba ka dhalin waa dawladii hore ee soo maray Somaliland iyo Soomaaliya kuwaasoo ay hogaaminayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siilaanyo. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan oo ay ugu dambeyn kala gaaraan go'aan. wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ixtiraamayaan Soomaaliya iyo wadamada ka soo qayb galay laakiin Somaliland uu sheegay inaysan gorgortan ka gali doonin arrimaheeda. Faratoon waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya ay ugu dambeyn kala bixi doonaan waa soo hadalka u dhigay taasoo uu sheegay in shacabka Somaliland ay 1997 ay ku codayeen in 93% ay Somaliland ku gaan waa soo hadalka u dhigay Faratoon. dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Somaliland uu mahadcelinayo taasoo uu sheegay in shirkaasi uu wax fiican ay ka soo baxeen. Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay Djibouti waqti badan ku bixin doonto sidii ay isu afgaran lahaayeen. waxa uu sheegay in shirkaasi uu gudoomiye ka yahay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda labada dhinacna markasta ay soo farfadhisan doonaan qodob markastana waxa uu sheegay in 15 cishaba ay kulmi doonaan labada guddi kaasoo uu sheegay inay qodobadii lagu heshiiyay sheekimi doonaan ama dib u eegis ku sameyn doonaan. waa soo hadalka u dhigay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah gudoomiyaha shirka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Djibouti. warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eeganay shirkii Djibouti qaybtiisii koobaad daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa anigoo Abshir Cabdi Jaamac jookar ayaan socodsiinayay waxaana kala socoteen channelkayga Abshir Show. aad baad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ربي
laga cabsoodaadon caga juglayniyo culaysay ku saaraan abrashada ku cararay marna laguma ciilbaxo marna laguma ciilbaxo rabba laga cabsoodaadon caga juglayniyo culaysay ku saaraan abrashada ku cararay marna laguma ciilbaxo marna laguma ciilbaxo qalin lagu cadgoosto lagu faafsho ceeba aqligaagu yuu noqon caydiyaan korayno cilmikaaba loo helin oonay garasho celin karin suugan la curiyo qalin lagu cadgoosto lagu faafsho ceeba aqligaagu yuu noqon caydiyaan korayno cilmikaaba loo helin oonay garasho celin karin cara dalable yeelkii ilaan ciidii ka soo noqon cadhayaanay kula tagin noqon codbaahiye haw noqon codbaahiye cadowaanad garanayn haw noqon codbaahiye haw noqon codbaahiye haw noqon codbaahiye codbaahiye carab dalable yeelkii ilaan ciidii ka soo noqon cadhayaanay kula tagin haw noqon codbaahiye cadowaanad garanayn haw noqon codbaahiye haw noqon codbaahiye haw noqon codbaahiye